assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteenna galka media isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan markaa ku soo laabatay saaxiibayaal waxaan idin leenahay waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xog aan ka helnay magaalada baydhabo iyo weliba qorshaha ugu dambeeya ee u wado madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen kulanka ka socda magaalada baydhabo ee xubnaha xildhibaanada laga soo doortay ee dhinaca koonfur galbeed gaar ahaan magaalooyinka baydhabo iyo baraawe iyo madaxweynaha koonfur galbeed waxyaabaha diiradda lagu saari doono qorshaha ay soo bandhigi doonaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa balse marka hore muuqaalka like saar oo ku soo biir barteenna galka media sidoo kale rukumo bartan adiga oo mar walba ka heli doono xoogo culus warbixintanna u sii sheergaray saaxiibadaada kale haddii aad tahay qof danaynaya xogtan in la gaarsiiyo dadka ay ku habooneed madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis laftagareen waxa uu daafuray shir u dhexeeya 73 xildhibaan maya waa 74 xildhibaan oo ay ka maqan yihiin 3 xubnood marka laga reebo guud ahaan shirkaasi waa ay u dhammaayeen aqalka sare iyo golaha shacabka ayay isugu jireen 8 aqalka sare oo aan innaba waxba ka maqneyn balse xubnihii golaha shacabka ee 69 ayay 3 xubnood keliya ka maqan yihiin shirkan waxaa looga tashanayaa xaaladda ay ku sugan tahay koonfur galbeed gaar ahaan warkii ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kala shaqaynaysay in ay joojisay oo ay hakad gelisay 3 ujeeddo oo shirkan laga leeyahay ayaynu daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sheer garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiinna kale 3 qorshe ugu waaweyn ee laga leeyahay shirkan waxa uu yahay 1 in gorgortan lagu galo arrimaha xilligan cakiran gaar ahaan 3 kursi ee koonfur galbeed looga dhagan yahay 2 in ay meesha ka baxdo is-hortaagga lagu sameynayo shakhsiyan fahad yaasiin xaaji daahir iyo 3 loolanka siyaasadda iyo weliba halka lagu jihayn karo codadka koonfur galbeed madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis laftagareen waxa uu markaa maanta sidoo kale diiday in shirkaas ay warbaahinta tabiso haddii ay noqoto midda afkiisa ku hadasho ee maamulka koonfur galbeed iyo kuwa madaxa bannaan xogtu waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba shirkan la doonayo marka uu soo idlaado in laga soo saaro warmurtiyeed xaaladda dhinacyo badan oo xildhibaano aan la xiriirnay iyaguna waa ay ka gaabsadeen inay xog naga siiyaan kulankan iyo ajandayaasha xilliga la filayo in lasoo gebagabeeyo kulanka ilaa iyo waxa uu socon doonaa maalmaha ina soo aadan sida ay xoguhu tilmaamayaan balse agaasimaha warfaafinta madaxtooyada koonfur galbeed maxamed ibraahim bandhawow waxa uu markaa ka gaabsaday in uu xog ka bixiyo kulankan iyo ajandaha markaa looga hadlayo waxa uu sidoo kale qoraal uu soo saaray uu u muuqday mid ay koonfur galbeed doonayso inay fariin kaga gudbiso shirkaas xaalku waxa uu u muuqdaa madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis laftagareen mid iska horkeynaya dhinacyada mucaaradka iyo weliba ra-iisul wasaare rooble oo maalmihii dambe si weyna heshiis ugu ahaa in brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari mar kale uu ka dhex muuqdo xubnaha golaha shacabka waxaa macquul ah in xubnaha ee xilligan ee rooble uu isagu qaadan doono go'aan ka duwan kan haatan dhowaan u qaatay ee xubnihii doorashadooda la sheegay in ay qaadaceen guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa macquulgal ah in ra-iisul wasaaruhu uu tallaabadaas ka laabto maadaama koonfur galbeed ay arrimaha doorashooyinka muhiim u tahay dhinacyo badan oo mucaaradka ayaa arrinkaas ka hor imaan doona muuqaalka noo sheergaray haddaba su-aasha aan doonayno inaan halkan idinkula wadaagno waxa ay tahay ee saaxiibadeenna in ay ka soo fikir dhiibtaan waxa ay tahay loolanka xilligan u wado cabdicasiis laftagareen villa soomaaliya fursad intee in la eg ayay u tahay fahad yaasiinse
miyuu kaga adkaan karaa ra-iisul wasaare Roble? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag muuqaalka noo sii sheergaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.